kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeel TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Abdacsaal Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uga qayb galaya dalka Ethiopia shirbada xeedka midowga Afrika digniin ayaa laga bixinayaa ayaa ku sii kordhaya qayb kamida koonfurta iyo liba deegaanada Puntland sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dalka Morocco oo Soomaaliya ka caawinay arrimaha maaraynta biyaha iyo korontada qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diirada shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu ku dhaaf barnaamijka waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waa hagaagay daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle dalka Morocco oo Soomaaliya ka caawinayo xilligan arrimaha maaraynta biyaha iyo korontada agaasimaha guud ee xafiiska korontada iyo biyaha ee dalkaasi Morocco Cabdiraxiim Al-Xafiid ayaa qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Soomaaliya oo hoggaaminaysa wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha Fuusiye Maxamed Sheekh shirkan ayaa diirada lagu saaray iswadaarsiga khibradaha dhinaca korontada biyaha la cabo iyo maaraynta biyaha wasaqda ah Al-Xafiid waxa uu tilmaamay istaraatiijiyadda tamarta ee hoggaaminaysa boqortooyada Morocco idana xoogga la saarayo horumarinta tamarta iyo cusboonaysiinta sidoo kalena horumarka ee Morocco ay ka sameysay waaxda korontada Soomaaliya looga faa'iideynayo wafdiga Soomaaliya oo booqday xarunta daaweynta biyaha oo ka qayb weyn oo soo saartay biyaha la cabo oo dalkaasi Morocco dhan wasiirka Soomaaliya oo bogaadisay waayo aragnimada dalka Morocco ee ku aadan maaraynta biyaha iyo maaraynta ilaha tamarta waxa ayna muujisay rabitaanka waddanka Soomaaliya iyo horumarka iskaashiga ila yeelato xafiiska korontada iyo biyaha dalkaasi Morocco si taasi loo gaaro waxaa la isla gaartay in la dejiyo qaab iskaashi oo lagu gol leeyahay in lagu bixiyo taageero farsamo iyo dhinacyada Soomaaliya iyadoo loo marayo wadaaga khibradaha iswadaarsiga booqashooyinka kubarada dhisidda awoodda aagga koronto biyaha la cabo iyo weliba maaraynta biyaha wasaqda ah wafdigaani ka socda dowladda Soomaaliya ee hoggaaminaysa wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa inta uu ku sugnaa dalkaasi Morocco waxa uu heshiisyo iyo weliba dhanka khibradaha uu kala qaatay madaxda dalkaasi Morocco weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diirada shabeelle iminka aad yana eegno shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa ay bilaabeen in si iskood ah ay wax isu taraan isla markaana ay dhisaan qaar ka mid ah wadooyinka mara xaafadaha magaalada Muqdisho deegaanka Sebiano ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah ayaa waxaa hadda laga dareemay isbeddel dhinaca dhismaha iyo bilicda ah wariyena Maxamed Ciise Koonaa ayaa halkaasi booqday isla markaana waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadka deegaanka isla markaana waxa uu weydiiyey qaabka ee xilligan ee si iskood ah ay ugu dhisteen wadooyinkaasi magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Aadan waxaan degtaa jaacada Banaadir area ku taalo laamiga horta aasaaska xaafadda horta waxay ahayd macnaha bilic macnaha meesha lehen oo waxay ahayd xaafad macnaha iska ayadan macnaha haleesan oo waxba aan macnaha lagu qaba karin eeriyada haddana uma badneen dadka hadda soo degay marka waxaa la sameeyey horumar ballaaran in macnaha laami la saaro oo dad macnaha iskaashato ee laami saaran ganacsata jaamacadihii ku soo batay waxaa kaloo ku soo batay guryihii hay-adaha ku soo batay isbitaalada ku soo batay sidoo kale macnaha faa'iidooyin gaar waxay u leeyihiin agabka macnaha ardayda iyo macnaha bajaajka ay ku soo raacayaan wadada iyo in macnaha dhaqsi oo ku imaadaan shay kasta iyo macnaha meesha u baahan yihiin oo xaafadan ay ka caawin karto saas waa muhiimad ugu weyn dhalinyarada waxay ku galaan sawiro oo waxyaabo muuqaal ay ku sameystaan awal lagu sameysan jiray hadda samaxay iska bedelay
أول كررت والله ما سئهن معناها ما الصور لو قلي كر عم معناها خوفك يسليه صور كقول بس حد أهان ما أنت مركي للده هو يشلي لا بيك على تهاي وما أنت معناها وحافظ قاد وقروح بدن معناها صور لو قلي كر أمن جدا وأوكي مركي سير لقى حلو الحمد لله ما شاء الله مقعي وجمال عبد القادر محمد وحن كم إذا استاف ككهول قلا معد كهان وأكاديمي أهنا نسوي شنو ذا وضد عن دجن aan xafadan markii hore i think inay ahayd hal sano ka hor waxa ahayd meel aad u bacad badan baawurta ku dhib qabaan dadka hata staffka ama dadka sorry aan macaamiisha customers kana soo booqanay hata ay ku dhibtoon jireen maritaankeeda soo aadatankeeda laakiin alxamdulillaah iskaash badan ay sameeyeen macad kano academy iyo timanka kale oo meeshan degan institution-yada iyo jaamacadaha degan dadna waxay suurtagal ka bacdi inaan caqabadii iyo problemki halkan ka taagnaan xalino dadna waa u jeedaa laamigaan quruxda badan oo aan xafada kulay saarnay aad ku quruxda badan haddana waa u jeedaa waa jaam hal mar ay kala degta ma lahan baawurtii bajaajadii dadkii xataa aad bay u isticmaalayaan bireecda maxaa iska bedelay wadareemi kartaa waliba hadda xilliga lagu jiro waa xilligii dabeelihii waaye haddii meeshan bacaad ahaan lahayd wallahi uma malaynayo in qof shaqsi caadi ah soo laga yaabo qof nadiif ah meeshan uu mar leeyahay boorkii wixii ku dhici lahaa laakiin hadda caadi waa wado lagu tashto waaye boo leeyahay in wadaas aan nadiif ah balhan la marsiyo dabcan bilcida waxaa ku dhacay isbeddel weyn waana dareemi kartaa in meel bacaad ahayd oo dadka marayaan already ay caradii iyo boorkii wixii ku dhici jireen baawurta xataa ay ku adkaan jirtay inay meesha maraan oo maybe inay bacaadka galaan bajaajidan yar arka waa iduna aadka loo adeegsado aad ay ugu adkayd laakiin hadda waxaad arkaysaa inay si yacni ii sheeg automatically oo caadi oo tartiiba ay u mari karaan oo aysan waxba dhibaa ku qabin shacabkiina sidoo kale ayaguna ay ku tashtaan ay dhahaan wadadaasaa nadiif oo halkaana marsi ee dhahaan ay ku tashadaan yaa dhismaha dhismaha dawladda ka gacansiisay si dadka xaafadda galaan waxay dawlad ka gacansiisay ma jiraan kaliya dadka deegaanka xaafadda degan institutionada iyo jaamacadaha xaafaddan ku yaalaan oo bas ba Hanwa Academy jaacadan Jazeera iyo shakhsiyaadka xaafaddan degan ayaa iskaashaday dadna waxay suurtagaliyeen inay problemki jiray xaliyaan ay ka soo saaraan laamigan aad ku quruxda badan ma sha Allah shabeel TV aad ay u mahadsan yihiin booqashada ay soo booqdeen waxaan kale u mahadcelinayaa dhalinyarada warbaahinta ninka ugu horeysanaya aniga waa magacii maxamed macalin cabdi ah waa ku magac dheer ramzani xaafaddan wallaahi waa xaafad aad u qurux badan bilicdan waxa waa maasha allah xaafad seebiyaana la yiraahdaa xaafad aad u qurux badan waaye waxaana maalgeliyay ganacsatada soomaaliyeed oo meesha degan maasha allah waxay sameeyeen waxyaal horumar fiican waxyaal badan ay sameeyeen in laamiyadii dib u dhiseen maasha allah marka waxaan rajaynayaa insha allah ganacsatada soomaaliyeed inay ku dayan doonaan ayagana sidii wadankooda ku horumarin lahaayeen iyo waxyaal badan oo aktiifada badan inay sameyn lahaayeen dhamaadkii sanadkii tagay 2019kii ilaa horaanta sanadkan 2020kii dhulka Soomaaliya waxaa dhibaato baan ku hayay ayaa ku habsaday dhul beereed aad u badan oo laga soo bilaabo waqooyiga ilaa iyo koonfurta Soomaaliya balse digniinihii ugu dambeeyay ee laga soo saarayo dhibaatada ayaxa ayaa waxaa hadda tilmaamaysaa in meelaha ugu badan ee dhibaatada uu ku hayo inay tahay koonfurta iyo weliba deegaanada Puntland waxaa mar kale laga digayaa dhibaatada anyaxa uu ku hayo Soomaaliya iyadoona la saadaalinayo in laga yaabo in anyaxa oo tarantiisu ay ku socoto si aan xad lahayn ay keeni karto dhibaato ka culustii hore uu geystay sida ay qortay jariiradda New York Times ee ka soo baxday dalkaasi Mareykanka anyaxa oo malaayiin u tarmaya ayaa laga cabsi qabaa in uu waxyeeleeyo dalalka Bariga Afrika uuna geysan karo waxyeeladii ugu ba'need muddo 70 sano ah dhibaatada anyaxa ayaa saadaashu waxa ay sheegtay in saameyn karo ilaa iyo 10 milyan oo qof wuxuuna aada ugu tarmayaa meelaha aan la tegi karin ee koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid ah Puntland iyo qaybo ka mid ah oo ay qaarkood Al-Shabaab ay haysato sida warbaahinta lagu sheegay arintan ayaa la sheegay in kor istaagayso in dhinaca cirka diyaaradaha laga buufiyo anyaxa sida ay sheegeen khubarada oo tilmaamay taasi inay tahay sidoo kaliya ee anyaxa lagu xakameyn karo
madaxa dhinaca bini'aadamnimada ee qaramada midoobay Mark Locos ayaa waxa uu sheegay in haddii aan degdeg wax looga qaban in ayaxa uu sababi doono masiibo iyo in uu baabiyo wixii dadku ku noolaan lahaayeen. Khubarada dhinaca cimilada ayaa waxay sheegeen in roobabka lixaadka lah ee dabeelaha xoogga badnaa ee bishii Diseembar ka dhacay Soomaaliya ay ka mid ahaayeen sababihii keenay ayaxa inuu dilaaco. Ayaxa ayaa gacanka cadmeed ka yimid kana soo qaaday dabeelihii dhacay, maadaama la filayo in roob ee toddobaadyada soo foolee ay ka da'aan gobolka Geeska Afrika ayaa laga cabsi qabaa in tirada ayaxa ka dhalanayso in 500 oo jeer uu laba jibaarmo intii uu ahaa bishii Juun ee sanadkii hore. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan ayaxa iyo waxyeeladiisa, halka hay-adda FAO ee qaramada midoobay ee dhinaca cunnada ee deeq bixiyaasha weydiisatay $76 million si degdeg ah wax lagu qabto dhibaatada ayaxa, iyadoona ilaa haatan lacagtaasi laga helay $19 million oo keliya. Inta dhimana laga sugayo wadamada deeqaha bixiya si wax looga qabto ayaxa dhibaatada ku haya dhul beereed aad u weyn oo ku yaalla bartamaha iyo weliba koonfurta Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Addis Ababa dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu ka qayb galayaa shirweynaha ee yelanaya madaxda qaaradda Afrika. Kulankan oo socon doona 2 bisha ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo badan oo la xiriira wadamada Afrika. Haddaba socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tegay halkaasi waxaa warbaahinta uga warbixiyay agaasimaha dhanka rafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa galabti soo gaaray magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka sanadlaha ah ee Ururka Midowga Afrika ee caadiga ah meertadiisa 33-aad. Markii uu garoonka kasoo degay waxaa toos loogu gudbiyey xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, halkaas uu ka socday shir u gaar ah urur goboleedka IGAD oo heer shir madaxeed ah, waxaana si gaar ah loogu lafaguriyay xaaladda haatan ka taagan South Sudan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidii heshiiskii ay hore u gaareen ee lagu dhisay xukuumad midnimo qaran looga dhabayn lahaa, maadaama wax 2 usbuuc ka yar ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo heshiiskaas. Madaxweynaha waxaa safarkan hawsha halkan u jooga ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda Danjir Axmed Ciise Cawad, wasiir dowlaha madaxtooyada mudana Xildhibaanshe Cabdiqaadir Shaqaale Baqdaadi, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo safiirada IGAD iyo halkan African Union-ka u qaabilsan dalka Ethiopia iyo Djibouti. Iminkana Puntland, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulada ku yaalla deegaanada Puntland ayaa hadda waxay cabasho ka muujiyeen hadal dhowaan ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada ee ku aadanaa in imtixaan aan laga qaadi doonin ardayda maamulkaasi Puntland ilaa inta laga xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba maamulkaasi Puntland. Hadda waxaan daawatay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata deegaanada Puntland oo ka hadlaya dareenkooda. Afka ardayda Boosaaso Public Secondary School waxaan halkan ka soo jeedinayaa in la yiri yacni anagoo arday form 4 oo 12 sano wax soo baranaynay, xaqna u leenahay in shahaadadeedu buuq la geliyo oo labada dowladood ay madaxa isla galeen. waxaan kaloo halkan ka sheegayaa yacni anagoo arday Soomaali aanahay, Soomaaliya ha noolaato, waxaana sheegayaa inuu yiri wasiirka waxbarashada yacni waxaan arkay arday yacni shahaada Puntland waxay ku tagtay Uganda, laakiinse waxaasi waa khiyaale. Arday walba oo Puntland ka taga wuxuu shahaadadiisa ku dhigsadaa Soomaaliya. waxaana nahay Soomaali, mana doonaynaa anagu Puntland. Soomaaliya ha nigowdo. inaa ka sheego oo degmoon ugu duro cid kasta oo dowladda federaalka mucaaradka, anagu waxaan garab taaganahay dowladda yara, waxaan u baahanahay imtixaan ee aan ku qanacno mustaqbalka yara. Hooyooyinka iyo darbiyaraya ayo la fadhiyaanayo abartiina kasoo jeeda waxay tahay inaan u sheego cid kasta oo Soomaali diida annaga Puntland waxay noo taraysa male. waxaan nahay Soomaali, waxaana doonaynaa hal imtixaan inaan wada galno. Waa midda labaade Soomaali baan nahay, Soomaali baan sheeganaa. waxaan nagu baro waa English. haddaan Soomaali nahay, Soomaali waxaan nagu baro. haddaan nahay waxaan macnaha aan sheegin in ciidda Soomaaliyeed aan lahayn Soomaali baan nahay. waxaan isku haystaa waa shahaado. shahaadana qaaday iyo kuwa qaaday inaan nahay qof Soomaaliya. waxaan nahay qof ku soo bartay luqadda Ingiriiska wax. laakiin anigu waxaan doonaa bartiinan ka sheega waxay tahay
وحن دوني نمقدين إن الناس يعيشوا وحن دوني نصومالي وكبرنا وحن دوني إن إحنا نقصد صومالي أسكتي صن بدل كودي دتك وحنا كرا بطلان مرة منا كلا قلب سيدة صومالية مرة منا أنا صومالي معنا أنا صومالي عرمنا خلق المقرب نولي لأقل واسيرك بطلان خلق الرقل يوشعي مرة منا بصومالي أنا لاتا أنا بطلان مرة منا بطلان وحركة نقوم على العلية بوغة بوغة دمان أرددها الصومالية حركة تاغن إيه SBC وهلان دراها برشادة صومالية aan ma tuu arsoobo oo sirka barashada Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyay helmaan kuma jiro helmaan kuma jiro waxaana soo booday sirka barashada Puntland waxa uu ka dhawaajiyay in dalal badan lagu tiri shaqada Puntland saasha wadini sirka waxa weeye ma ictiraaf koob ba shaqada bixinaysa madan oo sir seew wax ku wada maamul goboleed ba tahay shaqada wax kale qosan yahay riyaadtiga iyo xadeegada ee laga hadlayo aan waxa la rabaa beeshan خاصاً اسکول گدیسی کسره بوسه سبب بسیگان در اسکول راه مانتی کاری ناشه مورن کسی سومالی آن رو نهانتی آن رو حنی آردی سومالی منی آردی بودن درام گونی گوسره ساسای تاین آن رو مانتو حرکت تاگن نهی اینا عدن نه سومالی آن نهی رنگ نه بیسی وزیر رهبری شد و کلی یای بودن سعی مرکز عام کلوگو تیا اینا نقطه سومالی مرکز سعی کلوگو تیا تاسای بدال کن نقطه اینا سومالی میرسن نقطه آردی بوسه سبب بسیگان در اسکول ساعة واحد نايم يد وسيرك وحبا شدة سيره فكرة دي سخلت أنا عرض هانت إنه هو جرا وسيرك وحوي يعني واحد وحبا حكوا صبرتي واحد شاع معد كوك جلي شاعي بتسلان عرض له عدر تجاك تسبت له شيء وشاعي ومحيط هاي لا هو يقبل ولا شاعي ده سبت على وسيرك واحد ودينا محو يعني إيش أنا فكرة دي سخلت أنا قبل علي اسمي واحد تواد بتو أنا واحد وشاعي هنا يسن عقل رين تواد الصومالي هنا يسن كاري ما تواد الصومالي فكرة لا أنا سياسة الحين ما أسمع على ما أنا ما كان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا ومرة عليكم مريم عبد القادر شيء درار وإحنا هلكن هذا يا دكتور محمد ما أنت إن سوى نوي ما لي إن سوى نوي ما لي وسير كبر شو بطلع سوى هذا القف ما لي ما لي هلا لا أنا ما ودك على كرين تاسو هذا يا دكتور محمد تاسو هذا يا دكتور محمد أنا امتحانك قابك الله قادانا كونفورت الصومالية تيام ملي ودكتهين امتحانك يهوري السنة كده ويحيد عاي مالين تيقوه ريسيبو فشل مي ولي قلمي عمقشان امتحان بطلين الله يبا فشل مي ولي قسمه فشل مي حقاكو فشل مي ولي قسمه فشل مي ما نال مقلوا فشل مي ما فشل مي دونا حرانا وما فشل مي سكورتيغا iyo nabadgelyada imtixaanka aad iyo aad bay u ilaashan tahay waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allah waxbarashadeenu inay noqoto mid tayaysan iyo mid aad ku kalsoonaataan aad iyo aad baad u mahadsantahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda deegaanka Puntland wax ka barata gaar ahaan kuwa dhameeyay dugsiga sare waxay ina ka hadlayeen ama ay muujiyeen dareenkooda ku aadan inaysan ka maarmi karin xilligan shahaadada maamulkaasi u bixiyo gudahan daawadayaal intaas ayaan jeenaa ku soo gabagabeeyo barnaamijka dirada Shabeelle xilligan oo kale ka daawata TV-ga Shabeelle waxaan ahay Cabdi Asaan Guuraadii barnaamijkan ku dhaaf waxa dib ugu daalacin karta barnaamijyada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV waxaan ku maasantiin daawashada barnaamijkeena مسكح لك التدالي إلا انكر شوامان مروق لك الشقي إلا قروح وامان مسكح لك التدالي إلا انكر شوامان مروق لك الشقي إلا قروح وامان